سهلت عيدان او تيرا ديدو بادان تهي ايا قادي قلبيت كا قبل كا صول فريسي مدى اي كولي يهين عيدان كا ملاتيري غا اهي سومالي لان يدو او ديار قلو حوغن اي او بوچرتو سومالي لان سيدي اي وصو افكاري لحيد هو انت مقالد الله سعان وديو سيدي لو قاري لحاسو هدي مها اي سومالي اللو وداكتو هذا بدور نوعية أي كقاعدنا يان دل على ظهات صعود الدولة ده إمارات كيو إيتوبيا وإسكاش الملتيري لصحي حتى سومالي لان. محي نسكو قان كرنا رغرغا غيادي وقودن بيي الملتيري بريغا سومالي لان. وبحين تهنن أي نكو فلغينينا. رغرغا غيادا عيدان سومالي لان أي يرادي تاني يبشي سديدات شان يلباتن كيدي مركي أي لوميين فرميه قبل قصول عيدا مدى سومالي لان. taasi beddelkeeda militeriga ugu badan ee Soomaaliland ay leedahay ayaa waxa uu ku sugan yahay gobolka Sool Galbeedkiisa qayb ka mid ah gobolka Togdheer iyo qayb ka mid ah gobolka Sanaag guutooyin tiradoodu badan tahay ayaana halkani ku sugan kuwaasi oo sugaya dhaqaaq iyo hawlgallo inay sameeyaan diyaar garow xoogan oo socday muddo 6 bilood ah ayaana haatan soo gabagabeeyay iyadoo saanad ballaaran ay gaadhey galbeedka gobolka Sool iyo fariisimada ciidanka halka ay dhinaca kale na si weyn isu diyaarinayso xulufada bariga Sool iyadoo oo la filayo iyaga laftoodu inay soo qaadi doonaan weeraro ay ku ballaarsanayaan labada degmo ee ay haatan ku sugan yihiin maadaama ay doonayaan gobol iyo wixii ka badan balse Soomaaliland ayaa lixdaas bilood waxa ay sameysatay xulufo xoogan oo ay hor kacayso dawladda Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta waddanka Imaaraadka ayaa dhawaan ay la gashay heshiis dhinaca iskaashiga militeriga ah iyadoo oo siisay fariisin military kaasi oo ku yaala magaalada muhiimka ah ee Berbera iyadoo oo Imaaraadku ay si weyn u qudareynayeen inay fariisinkan military ee biyaha badda casii kulaalaya helaan dawladda Itoobiya ayaa iyadana saldhig military ay Soomaaliland ka kireysay kaasi oo geeska hadalhayn badan ka dhaliyay sida oo kale na ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliland ayaa waxa ay sameysteen iskaashi dhinaca militeriga waxa ay u muuqataa dhaqdhaqaaqyada ka dhanka amnimada iyo wada jirka Soomaaliland inay ka sii gaashaamatay xukuumadda haatan talada haysa dawladaha Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan ugu horeenba tababarka iyo tayeynta ciidanka militeriga iyo sida oo kale saanadaha casriga ah ee ay Soomaaliland u baahan tahay iyadoo oo hawlgalladana ilo wareediyadu ay sheegayaan inay ku garabsiinayaan labada dawladoodba Itoobiya ayay muhiim u tahay Soomaaliland inay gobolka Sool gacanta ku hayso iyadoo ilo wareediyo dhawaan la helay ay sheegayaan madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani in shardiyadii la hor dhigay ay ka mid ahayd inuu ka tanaasulo gobolka Sool sidoo kale in joojiyo qalalaasaha iyo qorsheyaasha ka dhanka ah Soomaaliland ee uu halkaasii kaga hawlanaa sanadkii ugu dambeeyay isagoo oo dabaqaya talaabadaasi ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inuu xanibay sanad huwanta uga soo degtay magaalada Boosaaso taasi oo haatan halkaas ku sugan tanina waxa ay ku muujinaysaa xulufada xoogan ee ay haatan Soomaaliland sameysatay iyo sida ay u heli karayso sanad military iyo ciidan tayo iyo tababar sare haysta dhaqdhaqaaqa xulufada bariga Sool ay haatan wadaan ee doonayaan inay ku durugsadaan inta ay gacanta ku hayaan oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud sida ila wareediyadu sheegayaan ayaa Soomaaliland u sii diyaar garowday iyadoo saana tira badan ay gaadhey fariisimada ciidanka militeriga ah ee Soomaaliland sidoo kalena labadii bilood ee ugu dambeysay ayaa la geeyay ciidamo tira badan oo tababarada ka soo baxay tanina waxa ay ku muujinaysaa u diyaar garowga meelihii gacantooda ka baxay ciidamada militeriga inay dib ugu soo noqoto iyadoo si weyn looga dhursugayo ballanqaadkii madaxweyne Biixi kaasi oo ahaa in aanay doorashadu qabsoomaynin ilaa ay ciidanku gaadhaan suuhdimaha ay Soomaaliland la leedahay Soomaaliya.